munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dhagax dhigayay xarunta degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Raagaceele. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Raagaceele Cumar Cali Nuur, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dhammaan horta adeegyadii aasaasiga ah ee bulshada u baahneeday waa naga maqan yihiin. Ceel isbitaal ma laha, MC aj ma laha, hooyada meeshan ku foolata xamaraa loo qaadaa, gobolkii waa kala xirannahay, biyo ayaa ka sokeeya oo lama mari karo. Dhinaca biyo la'aanta, inaad maaragtay hay-adaha iyo in allaale intii adigu aad maaragtay hawshaas adigu xil saarantay inaad maaragtay, waxaan rajaynaynaa inaad wax ka qaban doontid maantana. Aad maaragtay aragtidoo indhaha adigu inaad timid ay nasiib ay tahay, ogaatidna waxa ka jiro aad iyo aad ayaana maaragtay kaga mahadcelinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Taariikhda ay leedahay marka laga sheekeeyo iyo waddada marto Muqdisho ilaa Hobyo isku xirtaa waa nasiib darro. Marka inaan maanta ka calaacalno biyo ma laha, isbitaal ma laha, iskuul ma laha. Dhinaca kale, xildhibaan Sikiriye Muumin Hilowle oo ah xildhibaanka degmada Raagaceele ee ku matala baarlamaanka Hirshabeelle isla markaana dhagax dhigay xarunta degmada, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, waxay u baahan yihiin in laga saacido baahiyo badan oo dhanka arrimaha bulshada ah sida xaaladda caafimaad, xaaladda biyo la'aaneed. Meesha biyo way leedahay laakiin biyaha ma lahan ee heerkii la rabatastiga oo macaan ma ahan oo ma laga dabatigi karo macaankii, mana awoodaan dadka. Waa in laga saacideeyaa hay-adaha caalamka ee ku shuqul kale arrimahaasi. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan maaragtay mar walba aan ka hadlanno baahiyaha gaarka ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa fariinteeda quseysaa. Farxad ayay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimiga badan oo lagu dhagax dhigaayo degmadii maamulka uu ku shaqayn lahaa ee degmada Raagaceele. Waxaan leeyahay inta ku dadaashay iyo inta shaqadaas qabatayba waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. In MCH-ka culayskiisa aan aniga idinka qaado muddo gaaban gudahoodan aan ku dhisno hal sanana naga baxshay mushaarka shaqaalaha ka shaqayn doono, daawadii iyo sariirihii iyo alaabkii loo baahnaayna aan aniga aan ballan qaado inaan keeno dowlada ilaah guddoomiyahan aan kala shaqeyn. Taa waxa waaye maanta ka dambo waxyaabaha aasaasiga ama yaryarka inaadan usoo aadan meelo fogan idin ballan qaada hal sano insha allah inaan mushaarkeedana baxsho, daawadeedana keeno, alaabteedana mataqaana qalabkeeda oo dhammaystirana la keeno si aad ugu faa'iidaysataan shaqaalaha khibradda u leh caafimaadka leh mushaaraadkooda la bixiyo hal sano wixii ka dambeeya. Waxaan u malaynaa inaan lagu yeelo ku istaagi doontaano. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, degmada Raagaceele.